dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay furisay olole ballaaran oo ku wajahan dhinaca banaynta marin biyoodyada amaba dirinajada biyaha qaada maadaama la gudagalay waqtigii roobka iyadoo laga hortagayo in ay xidmaan ama biyuhu ay ku fatahaan magaalada sidoo kale dawladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay ka filisay degmada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa olole ballaaran oo ku wajahan dhinaca nadaafadda agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimada ee dawladda hoose ee Hargeysa Khadar Yuusuf Cali oo arrimaha faahfaahinaya ayaa wax wari maanta ololihii ugu ballaarnaa waxa ku fiican degmada Axmed Dagax iyadoo markaa goobaha ku nadiifinaya ka mid ahaayeen goobta xawaala jaroon stadiumka faadmo biixi barka kreeriska iyo meel undcdoodo guud ahaan meelihii ayaan cabsida lahaa ama ay biyuhu ku xidhmi lahaayeen inaan furo iyadoo aan markaa shaqada shifti sameynay habeenyo maalinba oo tiimam habeenkii gala iyo kuwo maalintii sidaa idin muuqata gala runtii oo labada gelinba shaqeeya marka arrintaas runtii guul badan bay taatay halkan imikaan joogna waxa weyaan drainageka maxkamadda sare hormara oo isaga ay gudagabayn doono maanta kelinka dambe halkii hore ay imikaan soo marray oo ahaa drainageka runtii jimcatay hortiisa taasina isla kelinka hore maanta inaga gabagaboobaya dadweynaha laakiin waxaan ku codsanaynaa adii jeer waxaa caadaa ma duruuf jiraayo in dadku ay soo raaciyaan qashinka iyo mareenada sidoo kale qaar baa ooda soo raacaya meelaha ay imikaan furnay waxaa hadhow sababi doonta inay istaagaan oodka kayrulmasuuli kusoo dhex tuuray marka dadka waxaan ka codsanaa inay ilaahay ka cabsadaan oo ay iska xilsaaraan inay nala ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo mareenada iyo biyaha oona aan qashinla soo raacin taasuma dadku ku dardaaranaa maamulka dowladda oo saara hawsha nagoo kacay oo hogaaminayo maayorka caasimadda mudane cabdiraxmaan maxamuud cadiid hawshana aad baan runtii dadaalka sii bilaabi doonaa.